madaxweynaha dalka Djibouti ayaa si rasmi ah u dhaqaajiyay howlaha korontada ballaaran iyadoo dawladda uu hor kacayay mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay dadaal ugu jirtay sidii loo hirgelin lahaa ka faa'iidaysiga jandarmiga isla markaasina lala kaashanayay shirkad caalami ah oo laga leeyahay waddanka Iceland madaxweynaha dalka Djibouti ayaa waxa wax ka weydiiyay arrimahaasi saxaafadda way muuqataa waxa ninkii ugu dambeeyay iyo ragii yani aqoonyahanka dhammaantood waa kuwa isku sheegay meeshani waxa loo doorteena way sheegeen in 1947-kii kolkii laga qoday meeshii ugu uumi badnayd ugu kululayd uguna rajo fiicnayd inay ahayd halkii oo weliba cilmiga iyo aqoonta iminka la keenay ee ah ceelkii inuu iminka kolka uu sidaa uusaani loo qodayo maahina kolkii laga waayo sidana in loo qodi karo oo ay bahashani wax qodaysay ay weecan karto yaa sistemkaasi ayaa lagu shaqaynayaa marka inaan dee shirkadda qandaraaska heshayna waa shirkad reer Islandia iyaduna waa khibrad weyn ayay u leedahay kolka rajo inay xoogaa dhaaftay baan u malaynayaa way muuqataa insha allahu tacaala waxaan dee yani halkan hadday tahay galaali kooma hadday tahay laak abi hadday tahay gubad hadday tahay labada gubad yani gubeed noor iyo gubeed suud ah oo xagga carta qiiqle meel la yidhaahdo ayaa iyaduna leh waxaan rajaynaynaa inaan haddeed ka maaranno wax dibad laga keeno agaasimaha guud ee shirkadda korontada dalka Djibouti mudane Jaamac Cali Geelle oo ka sheekeynaya faa'iidada jandarmiga ayaa waxa uu hadalkiisu ku bilaabay Dans votre politique énergétique, vous avez donné la première place. Madame Madahouine Wahad, Sacha de Muhammad Dad Kentay. مشروع عن كورنتادا هذا يدقوم هالسنتاي وانا سببت لك عربية وتكتي سنة كي لبدا كونية تدبادا سيدا درادي اسلوك اي وچو وابتي سي وناكسن ومركة جندرميغا وحنو هلاي دراسات كي لسورتا جليي ERE إلا غفا إذا استخيراتك دول كيها وذا ومدانو هلاينا دادوغو مال جليسو كنا مال جليسو كنا بحسر لقالة سيدي الله هرمارين لها mudane madaxweyne ee waxa qiiciinaya khayraadkani mashruucan ayaa waxa ku baxday 100 milyan oo ay maal geliyeen banka adduunka oo iska kaashanayaan dawladda iyo waliba ADD waxaan ugu mahadcelinayaa horumarka wakaaladda horumarka Faransiiska iyo waliba banka sidii ay uga qayb qaateen mashruucan oo hore u socon lahaa sidoo kale waxaan mahadcelinayaa BD oo shaqaale 15 milyan gaar ah ku bixisay oo ka qayb qaadanaysa dhaqaalaha ku baxaya saddexdan ceel dhammaan waxaan mahadcelinaynaa deeq bixiyasha gacanta weyn ka geystay mashruucani aad kana weyn sidoo kalena waxa uu hambalyo buuxda gaarsiiyay dhammaan bashacbi weynaha reer Djibouti inay ka faa'iidi doonaan isla markaasina ay faa'iido ballaadhan ka heli doonaan mashruucaasi jandarmiga oo ah korontaan wasakh lahayn Ahmed Mohamed Mahmoud Ahmed Kobi Television Kabatas 24